golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa kordhiyay cunro qabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan. Golaha ammaanku waxay kordhiyeen cunro qabataynta hubka ee Soomaaliya kuna ansixiyeen kulankoodii 9/7/2023 iyaga oo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya. Waxay golaha ammaanku go'aamiyeen in xaaladda Soomaaliya weli tahay mid khatar ku ah amniga caalamka. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale cusboonaysiiyay shaqada guddiga khubarada ee la socodka cunno qabateynta Soomaaliya ilaa iyo 1 December 2023. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey golaha ammaanka uga codsatay in laga qaado cunno qabateynta hubka, iyada oo sheegtay inay u baahan tahay inay hesho hub ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Waxay ahayd Janaayo 1992 markii golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu si wada jir u meelmariyay qaraar tirsigiisu yahay 7/3/3, kaas oo cunno qabateyn dhanka hubka ah saaray Soomaaliya. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Sheet si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla.